oo waxa ku jira alaabada aanu diyaariyo adiga ugu talagalay suu ugu geeyo sax marka alaabada ku guriibayay adigu siyaasad ugu geeyaysaa ka furinaysid sax isla waxaad ku tiraa waxa furinaysaa adiga ugu dhiibmaxday hadda laba fufula laba taataabtay ka wadi marka hadii baan ku guriibayay een adiga wuu imaraya marka wax weeye anaa hadiyad baan horta albaarkada waxa soo wareegay haye albaarka markii hore adiga waxa soo wareegay marka albaarkadi guriga soo jeedan deganahayba mukhandow ha haye marka hadii baan ku soo diyaarinayaa oo soo xiraya adiga aan ugu talagalay sax ka wax weeye anda ka furmay siyaasad ugu geeyaysaa aqoonsi aadna furine saab ugu dhigo hadii Yurub laga soo laga soo xiray weeye waaye marka isisku aw haye way la saarba walaalay wataa alaab macduuna ba ku jirtaa ma sha Allah qof badan haa waxa lagu tala galay odayga sadaqa uu ku dhigisa marka saa ugu geey waxa alaabta ana soo magacaabay oo dhan aksi ha kala sheegay sax ya abu soo socdo ha ab haddu imanaya gudaha ku sugeeyay markuu ku soo galo ha ya isku dayay isku dayay ayo way xabiib ayo way ilaahi maadi ilaahi maadi abu maraxti wallahi abiyaa bash shukran ha wallahi nimca bash bash ilaahi maadi السلام عليكم ودغي لا سوس علينا توغتي اللي ساحب كيما يغسو الهي ساحب كيما يغسو غاري وهدي داي كيرو غو عاش الكاي عصام سردا ويغو كجرا مش هذا اي كيراي تيمات ودغو وحلال وحن سيديو من هلام يا هي عبد الله كلو غد وحنا هي عادي السلام عليكم عليكم السلام خير ابو الى مهدي مولك يا بوله فل مولك ها هذا مولك ترى ها وين سرقنا النصرنا ها اي وانا في هذا ويمر يا معصم وائل ام اس ورست انا قلنا كفايه كشخانيه واه واه ابو الله بيجي مولك يا بوله الى مهدي نمعاد شخين كان كلمنا ولو انا ها هذا لو انا هذا وخر ابا رحيم ها inkastoo anagu aad maal boodi aad u deeyay in ay raalana nahay haa ruka qaar maal dadkii ku dhigay anagu aad baan walaacsinay faas waa joogsho walaacsinay maasha Allah adru waxaan ku ah boqolkii boqol ilaahay ma sii haajirtay sax gartay ma daab waxa ku guuleen horti nimca la jiqaya haye inantana weynana ku qoobay ku najaxay weena fiican allah isku barakee sax gartay ma in ilaahay waru mahad cilay markubaad alxamdulillah adigana waxa ku mahadinay haye een sidii wanaagsanayd sharafta iyo karaamadii ciisiga lahayd adii siisana waxa kaga mahad cilay ma garatay haye bidda labaad meel qaali adiga ka tala anigu oo waligaa xumaan islaam bii ma ku ligeen ba ha ku qoorayba waxa kaga jacala meesha lagu hadalay ka dhidhiya waxa ku qof waxarahay ana ducan ku shukriyaa oo hasan aba marka ee hadiyada yar oo badnay aan badnay ayaan kugu talagalay kaado aku xiray adiga
waabka xadiid gartay kaado baa baa maxay kaado waxa la yiraahaa wixii nidaam loo xidhay qof maamuus iyo sharaf la asinayso oo xadiid ku jirto lagu asturay haa ilaan dadkii horena waxa kaadooda garwaay kaado gaba garaysaa haa marka wax lagu talagalay in qofka sharafayso inaad siis ma garatay haye waxaan magaalmadii oo aan adigu waxa ku dhigay ma aan bulu xadiid lama may may digni lama fogo shariif uu soo sarantay waxna aasa ugu jiraa waay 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 وكلها أبوها بسردوني شكو والله قوك ربي وحن عمد مدر ونفر يا هليك هذي أبوها بسردوني حقو سيكو تفاج هيا هيا يا وطنع وطنع وحن يا هو كلبان بان حلنا يمسان دغلد ليه فضيه عشر كيف هاي ياي هاي ياري هم الناس الله وكيش ليه فلي يا شو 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 فاد عايه كو قرد ايه كيش ليه ايه من الخمضة ايه مصر ايه درع ايه كو لا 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 لا